halkani waa deegaanka soor joogto ee gobolka cayn waxaa duleedka deegaanka soor joogto si weyn loogu soo dhaweeyey ergadii nabadeyntii hoggaaminayay garaad jaamac garaad cali garaad jaamac waxaana halkan ku soo dhaweeyey garaad cabdirashaaq garaad soofi duraan caaqil dayb cabdicaala darwiish caaqil cabdirashiid axmed raabi iyo cabdiraxmaan cali mire cabaalo ka mid ah galbajoog deegaanka waftigan ayaa loo gelbiyey deegaanka hagoogane oo ka mid ah deegaanada taariikhiga ku yaala deegaanka buu hoodle waxayna halkan ku qabteen kulan warbaahineed ay baaq ugu direen galbajoogta deegaanka inay dhisaan deegaankan hagoogane oo ah deegaan taariikhi ku leh gobolka cayn islamarkaana ka mid ahaa deegaanada ay ka dhaceen dagaalad u dhexeeyey somaliland iyo dadka deegaanka buu ergadii nabadaynta waday ee muddada u fadhiday horfadhi iyo ceegaag oo waftiya oo ku socota xaadharanka oo duco iyo karam ugu socota hagoogana soo martay oo magaalo taariikhiya ah oo u ducaynaya waa soo dhaweynaynaa isimadayada allaha barakeeyo waana salaamaynaa hagoogana waa magaalo taariikhiya oo dadku yaqaano isimaduna inay maraan waa ku faraxsannahay inaanu ku soo dhaweyno waa ku faraxsannahay inaan ugu soo booqdaan waa ku faraxsannahay ismaduna waa ismadii deegaanka lahaa ee gobolada ssc oo dhan waa dhammaystiran yihiin deegaankiinii ku soo dhowaada u duceeya allah idin barakeeyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaankiina xasanaadka khayrkaas iyo nabadda aad soo xidheen inuu idinku daro aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa waxaan haddana ku soo dhoweynayaa insha allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay maanta iigu horeysa hagoogana inaan imaado runtii wax badan baan dhagaha ka maqlay aad bay ii farxad gelinaysaa aragtidaan halkan imi iyo xariranka aan weliba aan ku soconno ilaahay waxaan uga baryanaa magaaladan dadka jooga iyo dunyada joogtaba allaha barakeeyo nabadgelyada allaha u adkeeyo ilaahay waxaan uga baryanaa xanuunada dhacaya inuu ilaahay dhinac ka mariyo ilaahay ha barakeeyo qurba joogta waxaan leeyahay weliba reer california san hosey waxaan sii leeyahay waa inaad dhistaan xaradhanka iyo muxuu ahaa iyo hagooganaba dadka reeraha ugu aqoonta badan uguna hantida badan baad ka mid tihiin marka hagoogan anu horena waanu imi laakiin haddeer xaradhanka maanta noogu horeyso waanu tegaya marka anigu og qoys ahaan iyo reer ahaan inaad ballaarantiin hanti badanna haysaan haddana meesha hadda aanu joogno iyo xaradhanku aan arki doonno hadalkaasi dib baa laysugu soo noqon doonaa quruxda badan annagu ciiddan guduudan iyo waxaas waxaanu sirtalo miyaa la ranjiyeeyey maba garana reer nugaaleed baanu nahay ma ranji bay ku buufiyeen baanu kayntaa markaanu soo marna waxaanu ku sirtalo xoolaha yaa nimanka kan xoolaha yaa xooluhu yaa u arkaya haddii ay halkaa dhex maran midaa wuxuu igu yihi ilaa aan tiraydaa ku raacin bi halkan marka ilaahay ha idin barakeeyo dhul aad u qurux badan weeye waa dhul aad iyo aad u qurux badan ilaahay ha barakeeyo ilaahay nabadgelyo ha idinku siiyo ilaahay roob iyo raxmaad ha idinku siiyo xoolaha ilaahay ha badbaadiyo ilaahay geela iyo adhiga iyo lo-da iyo wixii xoolaha ku dhaqan oo dhan ilaahay ha badbaadiyo dadka ilaahay ha barakeeyo ha badbaadiyo caafimaad iyo nabadgelyaan idinku ducaynaynaa maanta sidan umaanaan soconeenoo dhulka umaanaan marreen haddaan ilaahay howlaha noo soo fududeeyeen waa mahadinaynaa beesha samakaab axmed ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda iyo ilaahay hadduu kuu roon nagu casumay waa mahadinaynaa allah u barakeeyo magaaladan hagoogani oo magaalo taariikhiya oo magaalo raanta aanu filaynay magaceediiyo inay inta kala weyn yihiin waxaanu jaaliyadda dadku dibadday jiraan magaaladu waa magaalo istaraatiiji inoo ah waxaynu u baahannahay in dhismahana inta laga soo kordhiyo waxaan kaloo u baahannahay in waxbarashada iyo caafimaadka iyo dadku ma keenayaan caruuraha haddayan waxbarasho ka helayn si magaalada u camiranto waa in iskool wacan oo macalimiinteeda innagu aynu bixinno waa in gabadhu meelay ku umusho ay helaysaa mch wacan oo aynu insha allahu tacaala neeriskeeda bixinno si ay ugu soo hiloobaan oo faamiliyadu ay u soo degaan waa magaalo qadiimiya oo muddo fara badan la deganaa oo dhisan magaaladan hagoogani arrimaheedii bulshada ee dadku ay ku deganaan lahaayeen insha allahu tacaala jaaliyaddaanu saaray ha loo soo dadaalo insha allahu tacaala idinku uun intaasaad bixinaysaane dee rag baa furintan u jooga oo u degan oo ku dhaqmaya marka insha allahu tacaala inahaas uun in laga soo caawiyaan rabnaa magaaladan allaha barakeeyo dad iyo duunyaba allaha barakeeyo ilaahay inta degtay ha ku tarmiyo ha ku tamareeyo
in badan oo kalena ha ku soo kordhiyo ilaahay saasaynu ka baryayna ilaahay dibkii ka dhacay kuma soo celiyo ilaahay nabadgelyaynu magaaladan u weydiinayna ilaahay magaalada nabadgelyo siiyo dadka jooga iyo deegaankeedaba meel nabadgelyo ah uga yeel si ay u deegaan ilaahay wixii dibku wada dibka ka qabo waa Cali Xuseen Iscaar Dhajar wararka raadiyaha telefishka SPC magaalada Buu Hoodle ee xarunta gobolka Cayn